xaggee ayuu marayaa mooshinka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xamsaer cabdi bare halkee ayuu ku dambeeyey mooshinkii ka horeeyey midka raiisul wasaare xamser cabdi bare ee horey loo soo gudbiyey ma dhaqan galay mise baarlamaanku waa uu hor istaagay waxaan soo gudbin doonaa hadduu aalweynaraal uu ka noqdo aqalka cad oo soomaaliya liiska dalalka laga ilaaliyo amniga mareykanka qayb kaga dhigay waaan soo gudbin doonadu alweraal ka noqdo feysal cali waraabe hogaamiyaha xisbigaasi ucid waxa uu dalbaday arin kadhana odayaashii gaaray hargeysa ee ka tagay muqdiso wuucodsanaa f halka ayaa soo gudbin doonsoo dhawaabaaaaanagu irasi adqeyb uga noqotaan wararka falanqinta warbixinta iyo dhacdooyinkaanu alka ku baahino mooshinkii kan ku horeeyey ee horay loo soo gudbiyey ama midka iminka xamse cabdibarre xildhibaan abdiraxmaan cabdulqaadir cadde oo ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya islamarkaana ka hadlayay si farfaarsan uga hadlay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda xamse cabdi barre kaas oo haatan ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee soomaaliya sidoo kalena si curdanoo ku bilowday iminkase u muuqda mid sii qaangaaraya xildhibaanku ayaa marka hore xaqiijiyey jiritaanka mooshinkan wuxuu tilmaamay in xitaa ay xildhibaanada wada ay isaga si toosa ula soo xidhiidrheen si uu ugu biiro abaabulka cabdiraxmaan cabdulqaadir caade ayaa dhaliyey sida ay wax ku wadaan xildhibaanadaasi iyo guud ahaan baarlamaanka ouu tilmaamay inuusan xorraheen siduu hadalkuu dhigay arrintaa wey jidhaa xitaa dhowr xildhibaan oo ila soo xidhiidray way jiraan laakiin mooshin in xildhibaano waqti fasax ah ay marwalba si qoorkaacsi ah u soo diyaaryaan oo aanan fulaynin waxaa u sababah baarlamaanka ayaann xorraheen ayuu yidhi xildhibaan abdiraxmaan sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay halku uu ku dambeeyey mooshinkii ka ka horeeyey ee laga keenay xildhibaan sacdiye yaasiin samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo isaga oo xusay in meel la yskala dhigay markii la fulin waayey inkastoo mooshinkaasi oo cuslaa haddana siyaasado villa soomaaliya ama xafiisyada sarsareee dejiyen oo la xiriira in fasax la geliyo baarlamaanku ayaa lagu kala aamusiyey waxaa kaloo u xusay in aragti ahaan uu qabo in uusan fuli karaynin mooshinka hadda laga wada ra-iisul wasaaraha soomaaliya isaga oo sababta ku tilmaamay awood la-aanta baarlamaanka soomaaliya mooshinkan mooshin ayaa ka wareeyey mooshinkaasi oo la dhaqangelin baarlamaanka ilama aha inuu fulin karo in maanta xukuumadda kalsoonnida lagala laabto wuu caddaa mooshinka waxaa jiray shaqo arimo baarlamaanka quseeyey iyo mooshin ay xildhibaanada wadeen oo ka dhana qof ka mid ah saddexda guddoon ayuu mar kale yidhi xildhibaanku sidoo kale wuxuu ku daray saaxiibada waxaan dhihi lahaa maalin walba inaan meel ku dhaco waxaa dhaanta annaga horta inaan dib isku fiirino oo golaheenna hagaajino ayuu yidhi mudanahaasi ka, yada, kadana, barre, ka wadaan, yaan, tirsan golaha shacabka hadalkan wuxuu imaanayaa iyada oo haatan uu socdo guux weyn oo ballaadhan oo ku aaddan mooshinka ka dhana ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse barre kaasooay wadaan ama markaasi diyaarinayaan xuldhibaano ka tirsan baarlamaanka oo hadda dhaqdhaqaqi dha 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 siyaasadeed ka wada gudaha magaalada caasimadda he nairobi wariwarar soo baxay kolsii horeysaytibaasay in aadan bara ducaale oo xagga tirsiga beeruhu ays xigaan gudoomiyaha amaba markaasi raisal wasaarha soomaaliya uu markaasi diiday sidoo kalena dowladda kenya soo saartay sidoo kalena kala dirtay mudanayaashaasi sheegtayna in shirar siyaasadeed oo amuurtaasi ka dhanah aan lagu qaban karaynin faysel cali waraabe wuxuu dalbaday arinka dhanah odayaashii ka tagay muqdisho caasimadda soomaaliya gudoomiyaha mayalka adag ee xisbiga mucaaridka u ciid somalilan faysal cali waraabe oo shir jaraa-id ku qabtay magaaladaas hargeysa ayaa ka hadlay arrimo ergada oday dhaqameedyada ay ka baxay muqdisho ienabadeynta u tegay magaalada hargeysa ku qotonta waraabe ayaa sheegay in odayaashaasi ay mareen wadda galdan isla markaana dadaalkoodu ay markii hore ka bilaabeen meel ka baxsan somalilan oo ah garowe in ummada isqabataa la dhexdhexaadiyo waxaweeye waa mid meesha ku jirta laakiin nimankan waxaa ka xumaaday waddadii halka ay soo mareen waad dogtihiin garowe ayay ka degeen ma somalilanbaa laascaanood ayay hadda yimaadeen waad arkayseen waxay ku hadlayeen ayuu yidhi shirkiisii jaraa'iyad faysal waraabe sidoo kale waxa uu tilmaamay feysal in odayaasha aysan ahayn dhexdhexaad isla markaana ay wax ka qaban lahaayeen xaaladaha ka taagan somalilan ama soomaaliya waxaan u aragnaa annaga in nimankan aysan wadin suluux horena waanu idhi nimanka tooda ayay markaasi dhexdhexaad ka noqon waayeen teena dhexdhexaadkama noqonayaan ayuu raaciya mudanahaasi injineer faysel cali waraabi uu sii hadlaya ayaa ugu baaqay odayaasha ka tagay muqdisho ee haatan ku sugan hargeysa in ay isaga tagaan somalilan kuna laabtaan muqdisho aniga waxaan dhihi lahaa iska noqda somalilan iyo reer las caanood dad walaalaa weeye anagaa heshiinayne tiinabaa markaasi beelaha ahee tiina hagaajiya ayuu yihi fesal waraabe oo inta badan hadala adag warbaahinta marsiiya marka qadiyadda ay timaado hargeysa iyo muqdisho ugu dambeyn wuxuu fariin u diray madaxweynaha somalilan cornel muuse bixii cabdi isagoo ugu baaqay inuu gudagalo doorashada si xal waare loogu helo xiisadaha ka taagan somalilan si kastaba odayaasha ka baxay muqdisho ayaa waxaa hogaaminayo ugaas maxamuud ugaas cali waa ugaas maxamuud cali ugaas waxayna haatan kulamo ka wadaan caasimadda somalilan ee hargeysa iyagoo kolsii horeysay gudaha u galay xarunta golaha guurtida ee maamulkaasi somalilan halkaasi oo markaasi lagu soo dhaweeyey si diiran <simitation> iyagoo halkaasi ka qaatay markaasi kulamo ay la qaadanayeen mudanyaasha guurtida joogay ama markaasi goobjoogga ahaa mareykanku amaba aqalka cad oo soomaaliya liiska dalalka laga ilaaliyo amniga mareykanka inka badan shan boqol oo askar oo amerikaana ayaa la aaminsan yahay inay joogaan gudaha soomaaliya iminka mareykanku waxa uu awood u leeyahay inuu khatar walba dhinacada ammaanka ah ku wajahan danihiisa ka ilaaliyo meel walba adduunka ka mid ah xitaa soomaaliya sida uu ku waramay aqalka cad inka badan shan boqol oo askar oo amerikana oo isugu jira tababaryaal iyo ciidamo kumaandoosa ayaa la aaminsan yahay inay joogaan soomaaliya ayna fuliyaan howlgallo gaar ah oo ka dhana xogaga shabaab al-shabaab ayaa wakhtixaadirkan waxaa loo arkaa khatarta ugu weyn ee ammaanka soomaaliya iyo e guud ahaan gobolka walib kooxdu ay e dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la kulantay cadaadis xooggan hadalka washington ayaa yimid ya ka gadaal markii mid ka mid ahii wargeysyada afka dheer ee amerika laga leeyahay uu daabacay qormo ku saabsan in afghanistan ay ku soo laabatay abaadsiintaaiawarbixinta lagu daabacay washington post ayaa lagu sheegay in mareykanku uu rumaysan yahay in tan iyo markii uu ka baxay afghanistan uu dalkan noqday goob laga abaabulo weerarada kooxda isil bafahinta ayaa laga soo xigtay dokumentiyada sirta ah ee laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee mareykanka ama markaasi sargaal ka tirsan uu baahiyey taasoo uu dusiyey wii la sheegay inuu markaasi dhallinyaro yahay islamarkaana xukun suge ah waqhti xaadirkan afeenka amniga garanka ee aqalkaasi cad lagu magacaabo john kerbe ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in kooxda talibaan ay u cadeeyeen in aysan ka ogolaan doonin <imitation> inay gabaadsiiyaan kooxaha argagixisada ah waxaanu cadeynay taalibaan inay mas-uuliyad ka saaran <imitation> tahay inay hubiyaan inaysan siinin meel ay gabaad ka dhigtaan argagixisada hadday tahay alqaacida ama isis ayuu yii kerbe kerbe ayaa ku daray an ku guuleysanay ballanqaadkii madaxweynaha ay ahaa in la sameeyo awood dheeri ah si loola socdo khatraarka kixisanimada keliya maha afghanistan laakiin meelo kale oo aduunka ah uo katarhaasi ay ka soo baxday sida aan ku sameynay soomaaliya iyo suuriya ayuu yihi afayeenku taalibaan iyo daacish ayaa dagaal goosgoos ah uu ku dhex maray afghanistan ubaradu waxay tilmaameen isil inay haatan tahay caqabadda ugu weyn ee dhanka ammaanka ah ee hortaagan xukuumadda cusub ee afghanistan